waana wanaagsan dhamaan akhyaartana daawanaysa ay meel kasta oo joogtaanba ku soo dhawaada marka la yeeyo barnaamijkeena falaqaynta qodobada ku soo qaadanayna waxaa kamid ah Itoobiya oo bilowday olole ay isku diyaarinayso hirgelinta heshiiska rasmiga ah ee ay ku aqoonsanayso Somaliland kuna kiraysanayso xeebta 20 kilomitir safaarada Itoobiya ee caalamka ay ku leedahay oo looga dhawaaqay in la hirgelinayo heshiiska rasmiga ah ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dhinaca kale guddidii u xasa sheekhu magacaabay dhowaan in ay la dagaalamaan oo burburiyaan kana hortagaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo gabi ahaanba guddidii burburtay oo lagu kala tegay. Iyo dhinaca kale xisbiga huwanta iyo buurafuulka Wadani oo rafadkiisii bilaabay ciidankii qaranka ee uu kala jabiyey qabyaaladda markaas uu ku furfuray qaarna uu buurta gacalibax saaray oo uu hadda ku ololeynayo inuu kulmiyo jabiyey. iyo dhinaca kale xisbiga huwanta iyo buurafuulka oo sida fiilta uga qayliyey qorshe casriya oo lagu yareynayo musuqa codbixinta doorashada oo isha lagu gelayo taasi oo hadda ay markaasi reer Wadani oo dhammi ay jaqaaqdii ugu dambeysay ka yeedhay xildhibaan Guruuje ilaa iyo waabeeyo maanta hadlay oo sheegay in markaa nidaamkaasi isha ay ka cabsi qabaan waa maxayse sababtu talow qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijka Itoobiya ayaa hadda bilowday olole ay isku diyaarinayso hirgelinta heshiiska rasmiga ah ee ay ku aqoonsanayso Somaliland kuna kiraysanayso xeebta 20 kilomitir oo markaa ka tirsan xeebaha jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda la sheegayaa safaaradaha Itoobiya ee caalamka ay ku leedahay in hadda looga dhawaaqayo in la hirgelinayo heshiiska rasmiga ee Somaliland iyo Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Qatar magaalada Dhawaqyan ayaa faahfaahin dheer ka bixisay heshiiskaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dhammaan geeska Afrika iyo weliba Badda Cas oo xasiloonideeda ay qayb weyn ka qaadanayso Itoobiya in la hirgeliyaana ay waajib tahay. Maantana safaaradda ay dalka Itoobiya ku leedahay waddanka Uganda magaalada Kampala ayaa iyaduna sheegtay sidaasi la mid ah in heshiiska Itoobiya Somaliland uu yahay mid stabilitiga ama xasiloonideeda geeska iyo caalamka oo dhan qayb weyn ka qaadanaya isku socodka moogta iyo maraakiibta iyo ganacsiga caalamka oo dhan. Heshiiskaasina hadda in la hirgelinayo ay waajib tahay Itoobiyana ay markaasi ka go'an tahay in heshiiska rasmiga ee Somaliland la gelayso ee ku kiraysanaysa xeebaheeda uu markaasi hadda ay bilaabayso Itoobiya. Muhiimad weyn Itoobiya iyo caalamkaba uu heshiiskaasi u leeyahay, haddana cidnaanay u daba fadhiisanaynin ee Itoobiya ay ku dhawaaqayso heshiiskaasi ay la gelayso Somaliland, kaasi oo Somaliland aqoonsi buuxa lagu siinayo Itoobiyana markaasi 20 kilomitir oo badan lagaga kiraynayo. Waxaana hadda safaaradaha ay ku leedahay Itoobiya caalamka oo dhan ay soo saaraysa safaarad waliba iyadoo waddanka ay ku taalada ay ka dhaadhicinayso muhiimadda uu markaasi heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya uu leeyahay wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya, wadamada geeska Afrika, wadamada xeebta Badda Cas ku yaalla ee ku teedsan, iyo gebi ahaan isku socodka ganacsiga caalamka. Marka muhiimaddii hadda waxaa la ogaaday in caalamkii oo dhan Itoobiya ka dhaadhicinaysa in heshiiskaasi aanu ahayn mid Itoobiya ku danaysanayso, laakiin danaha caalamka dhan mid loogu adeegaya ay tahay, oo danaha labada wadan ee Soomaaliland iyo Itoobiya mid loogu adeegaya tahay. Markaasi muhiimaddiisi hadda wadamada way soo fahmayaan. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada hadda si fiican u fahmay in heshiiskan uu yahay mid caalamka dhan faa'iido u leh. Waxaanu dowladda fadhiidka Soomaaliya u baaqay inay ka hor leexato oo ay joojiso qorshaynta iyo dagaalka ay ku hayso heshiiskaasi Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, oo ah markaa wadamada caalamka dhan mid hadda ay dabada ka riixayaan oo ay ogol yihiin in Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskoodu uu mid hirgalo u noqdo, oo hadda waa isfahanuuney heshiis rasmi ah qalka lagu duugana ay waajib tahay. Waxaa sidoo kale shalay toola ka hadlay baarlamaanka Itoobiya wasiirka gaadiidka iyo markaasi xagga logisticska, kaasi oo sheegay markaa uu sheegay baarlamaanka Itoobiya in hadda la horkeenayo markaasi inay sharciyeeyaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya oo markaasi uu yahay mid qaranka Itoobiya
Itoobya iyo qaranka Soomaaliland ba waa faa'iido weyn caalamkuna faa'iido u leh hadda marka xogaatay reer Soomaaliland oo wadamada caalamku Itoobya wadamo safaarad ay wadanka soo safaarad ku leedahay waxa ka dhacay way u sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid Soomaaliland faa'iido u ah caalamkuna faa'iido u ah Itoobyana faa'iido u ah kulli la wada faa'iidayo hadda waa maqbuula wala aqbalay wadamadii markaasi ay u haaday qurada ku akhriyeen dawladda fadhiidka Soomaaliya iyo moorte kuwa kale ee naciib madax maray Soomaaliya ee Jabuuti kamid tahay wixii fajiye abuureen oo dhan hadda way kala daateen waxana hadda la isku diyaarinayaa heshiiskaasi si rasmi ah caalamku inuu markaasi soo dhaweeyo oo marka ka hor qaadan xayiraadii awal horyaalay waxaana sidoo kale jirta koox gudiya oo Xasan Sheekh markaasi magacaabay oo uu yidhi waxay la dagaalamayaan heshiis Soomaaliland iyo Itoobya gruubki markaasi gudidaasi yabyab ka ahayd oo markaa imka damaan dhowr bulood ma gaadhay jiraani waa lagu kala yaacay way burburtay waxaana markaa qaybo ka mid ah gudidii ay hadda u weecdeenba kooxaha taageeraya ee u ololeynaya heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ilo hirgeliyo oo yahay heshiis caalamka dhan faa'iido leh marka meeshii caalamka perception-ki ama fikirkii ay naga haysteen hadda waa negative-ka waa laga saaro positive-ki isku bedelay ama caalamku oo dhan hadda uu soo jeestay in heshiiska la taageero taasina waxay keentay marka gudidii la isla hadlay wadamada caalamka oo dhan hala hadlaan oo haydhaadaan marka haloobi gareeyaan ama ololaha u galaan sidii heshiiska loo cancel gareen lahaa ee wadamada caalamka oo fikirkooda isbedelay wadan walba uu fahmay muhiimadda heshiiskaas uu leeyahay dacwad wax ka dhacayaan bay waayeen waxaana hadda noqdeen qaar marka kala yaaca oo nimankii dawo haystay libaaxyada khatarta Xasan Sheekh uu soo ururiyay iyagiiba hadda iska dhex bilaabay oo eedeymo waaweyn isku jeedinaya gudidaas halkaas ay ku fashilantay waxaan hadaba jirta dhawaan in heshiiska Soomaaliland iyo Itoobya si rasmi ah loo kala saxanayo waa goorma hadaba goorta la kala saxanaya waxaan aanu xog ku hayaa in 26 Juun insha Allah maalinta aanu ka qaadanay qaranimada iyo madaxbanaanideen ugu horeysay Ingiriiska ayaa lagu beegayaa guul iyo gobonimo ayaynu markaas u dabaaldegi doonaa sidii 26 Juun aynu dabaaldegnay ee 1960-kii oo kale Itoobiyana waa dooda kaliya hadda ku doodaysa ee caalamka dhaadhicinaysay ah in qaranka Soomaaliland uu yahay qaran waligiiba jiray Ingiriiska gumaysan jiray madaxbanaanidiisa ma qaatay 1960 khariirada caalamkana ku yaalay oo xuduudihiisa sugan yahay oo markaa heshiiska Ingiriiska iyo ay kala saxdeen Soomaaliland 1960-kii na gacanta lagu hayo taasoo xitaa markaasi ee Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi wuxuu xaqiijiyay markii uu warramayay wargeyska Financial Times la yiraahdo waxaan gacanta ku haynaa buu yiri heshiiskii aan la galay Ingiriiska markuu madaxbanaanidana siiyay 26 Juun 1960-kii isla kaasi ayayna Itoobiya hadda caalamka hor dhigtay oo markaasi maalintaana hor dhigaysa aqoonsiga buuxa inoo siimayso qarankii 1960 26 Juun qaatay xornimadiisa ayaan aniguna maanta qalinka ku duugay Itoobiya taagan tahay taasi oo ah markaasi qowl raajixa oo cidiidi karta iyo cid ka hor iman karta toona aanay jirin Xasan Sheekh Turkiisa warqadii baa laga hayaa uu ku qiray in Soomaaliland ay ahayd markii hore wadan jira oo Ingiriiska ka qaatay xorriyadiisa oo wadan markaasi ay iskaashadeen uu ahaa haddana hadda marka xor u yahay cidda doonaya heshiis la galayo taalabtarkeeduna way sii xoojinaysaa moogta warqadii December ka soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Xasan Sheekh Jabuuti markaasi lagaga soo saaray waagaag dhinaca kale xisbiga Huwantiyo Buuro Fuulka ayaa isaguna halka rafadkii bilaabay ciidamadii qaranka ee uu fajida u dhigay inoo ognahay Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa ninkii ciidanka qaranka Soomaaliland weerarka ku qaaday ee xisbiga xisbiga Wadani ayuu ka tirsanaa Cabdirisaaq Khaliif iyagaana gudoomiye baarlamaanka dhigay Wadani ee qodobka koowaad dagaalka la saaranay ninkii riday Cabdirisaaq Khaliif buu ahaa ee wadani buu ahaa oo la ogeeyay taasi laba cali kuma murmayaan reer Wadani oo dhaba difaacay oo lahaa qaranku u maqan yahay ninka hubkii iyo moogtahay rasaastii ay ku dagaalamaysay Huwanta bixinayay ee lacagtii madaxweynuhu dhiibay khiyaameeyay hubka uu iibiyey Huwanta bay lix bilood difaacayeen lahaayeen qaranku maqan yahay reer Wadani oo dhan ilaa gudoomiyo xisse ilaa ciro ilaa iyo moogtay nimanka u jooga baarlamaanka ee afnaqa u ah ee huwa kalkaalka haday dhinaca kale waxaynu ognahay in ciidamadii qaranka moogtay loo kala abtiriyey reer qabyaalada kala dhex dhigay deedna
ciidan laga soo ururiyay ee qabyaalada hayb lagu soo saacay ay noqday buurta gaaliba la saaray ciidanka qaranka markaa loo kala abtiriyay la soo guray ee cidda hawsha fulinaysa waa guriga ciira ayaa maamulkaasi laga waday nimanka hawsha fulinayna waxay ahaayeen markaasi ciira iyo gruubkiisa waa ku gaaliba ciidanka saaray madaxa ka istaagay ciidamadii booliska la dagaalamay dhawr iyo toban nin oo markaasi ciidamadii booliskaana halkaasi qaar ku dilay dhawr iyo laatan kalena ku dhaawacay hadaba nimanka jabkaas u dhangaystay ee ciidanka qaranka dhawrka ka jabiyay inagoo dagaal huwan la dagaalamayna xageen dhexda ka bilaabay dagaalka ayaa maanta meel walba la soo taagan oo leh kulmiyaha ciidanka qaranka jabiyay bal meela ku sheegay qarankii mee ciidanka qaranka mee maanta ilaa shalay ilaa maalmaha baday waxay olole ka dhiganayaan mid walba soo istaagaabo halku dhagu ka dhiganaya ciidanka qaranku mee ciidanka qaranku ma wuxuu ka baabay Soomaaliland oo dhan asid soo dambabuu baabiin bee bal hadduu baabii lahaa dhabarjibintay nagu sameeyeen Soomaaliland oo dhan buu ka baabay ma muusu ka baabay caqli xumaantooda intay u kala abtiriyeen oo ay ciidankii faji kala dhex dhigeen oo ay reer hebel soo gureen oo ay reer hebel buurta saareen oo ay ku yidhaahdeen kama baxay saaqnimadii iyo yusra harti ay sheegteen nimanka uu ololaha waday dee wadani ay ahaayeen hebel iyo hebel iyo hebel baa loo kala loo garanaya waa kii baa indhootolo xitaa xoogayaha golaha dhexe ee xisbiga wadani waa kii lahaa oo fureen waa tiirarka adag ee uu ku taagan yahay wadani maba qarsadaanba taas haddana maalin walba waxay la soo taagan yihiin indhaadayga waa lagu yaqaanaa moogtahay ee guddoomiyuhu indhaadayga uu leeyahay waa ugu dhayaa 40 milyan haystaan ay iyo ninka Soomaaliya wada hadalada uu furay baan ahay maalin walba laabti noo garaaca dambiyadu naga galay marka reer wadani waa lagu yaqaanaa moogtahay indhaadayga cirra isagoo intaas faji dhigay oo qarankii burburiyay oo kala abtiriyay ciidanka qaranka maalin walba indhaadayga halkaas dadana la soo taageen leeyihiin bal muuse ciidanka qaranka meel ku sheeg de waa lagu sheegay reer Soomaaliland way og yihiin ciidanka qaranka cinta burburisay wadaniga oo idinka ahayd xaraam baan idinka tahay inaan codka helaynin dadka muwaadiniinta ee xalaasha ay way og yihiin qaranka dhibka u geysteen reer wadaniga waxba moogtahay waxa la yidhi fallaadhi gilgilasho kaagama goode waxba kulba geeda isku xuqina olole kale la yimaada waxqabadka waxa bulshadu qabanaysaan u sheega jabkad ciidanka qaranka u geysteen iyo fajida digteen bal haddana indhaadayga maalin walba doonaysaan inaad dusha ka saartaan dowladda bal nimanka ayaga indhaaday googa